بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنو ونكسن دا وديال كسو دوادا سومالي ماي تي في يولي با رويال تي في دونك ميل والبعد كا داواتان دا وديال سيدا دو جيدان وحانو فرصدو هلني او قبل كان بوغشو كجوغا بدوميها بارلمان كا سوماليا يو وفدي اوها قامينيو قار كامي دا وفدي غاسي او اه حلبان فوزيو محمد شيخ او يدونا كامي دا حيد wafdigii uu hoggaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka oo booqasho ku jooga dalkan Mareykanka gaar ahaan gobolkan Minnesota ayaan rabaa markii hore inaan ku soo dhaweeyo Somali My TV iyo guuliba gobolkan Minnesota aan xiliban fawziye ku soo dhawaa Somali My TV waxaan filayaa inay tahay TV-gii afkii maaragtay hooyada aan afkii hooyo waa markii kugu horeysan filayaa aan lagu wareysanayo markii hore ku soo dhaw waku mahadsantahay runtii fursad qaali ah waay fursada isiisana aad iyo aad ugu mahadsantiin waa gartay xiliban fawziye runtii in gobolkan Minnesota in runtii waxaad la kulantay iyo waliba Washington jaaliyad Soomaaliyeed in kala duwan khaasatan ha u badnaatay adigu ba caawa xitaa in gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota in xaflad ay ku sameeyeen in maxaa kaaga baxay kulanka in gabdhaha iyo dhalinyarada markuu aan la kulantay sideed kuula muuqatay aragtidaada runtii aad iyo aad runtii lama koobi karo in soo dhaweynta in soo dhaweyn reer Minnesota iyo reer Mareykanka qasuusan jaaliyada Soomaaliyeed intay ku badan tahay ee wadanka ee gobolkan Minnesota ku badan yihiin ee runtii waxaan ku faraxsanahay sida ay noo soo dhaweeyeen iyo sida isugu xiran yihiin ee midnimada ka muuqato ee Soomaalnimada ka muuqato macnaheedu waxaan koobi karnaa wax lagu farxana waa aad iyo aad ee ugu mahadsan yihiin soo dhaweynta in soo dhaweeyeen waa gartay in xiliban fawziyo runtii waxaad ka mid tahay xilibanada dawladda federaaliga ee Soomaaliya dalkan Soomaaliya booqashada ku jooga gobolkan Minnesota xilibanada waxaad ka mid tahay sidaan sheegayba degel iyo mirafle runtii dalkii Soomaaliya abaaro xun ayaa ka jira abaarahaasna runtii marka aad fiirisid waxay aad ugu badan yihiin deegaanada adiguba aad ka timid ee deegaanada degel iyo mirafle runtii wararka naga soo gaarayana xilibanada degel iyo mirafle baarlamaanka ku badan wararkooda ma la maqlo kaalinta ay ka qaateen maxaa nooga sheegi karta kaalinta ay ka qaateen dhanka abaaraha idinku hadaatiin xilibanada degel iyo mirafle runtii wararka idinka soo gaaray waxay ila tahay warar aan jirin waaye xilibanada degel iyo mirafle qaybta ay ka qaateen qofka qaatay malaha mar allaale markii abaaraha dhaceen dadka markii waxaa laga soo dadgureynayay maxuu ahaa gobolada baawura lagu soo qaadayay xiriyo uma diyaarsaneen dariiqaas lagu soo daadinayay runtii qaar dariiqay ku dhibanayeen intii markaas naf ku soo gaarto magaalada xamra lagu soo daadinayay baawurta kulliba ijaar ay ka soo qaateen meesha dhulka lagu daadinayay dadku ugu horeeyay oo kaco oo muxuu ahaa ka qeyroodo ama iska aruuriyo lacag annaka dowladda markaas lacag dowladda nasiisay oo na tiri dadkan abaaraha soo qaxisay ma jirin annaka jeebkeena iska aruurinay gudiyan suubinay muxuu ahaa runtii waa u gurmanay xilibanadeenna lama koobi karo macnaa gurmadka ay suubiyeen runtii aad iyo aad dadku ugu horeeyay u gurmadaan nahay markii xiriir la dejiyay qaar waxaa jirto oon dhulul haddaa u gadnay oo markay soo barkaceen dariiq lagu daadshay dhulaan u xaaqnay dhulaan u suubinay katarabiilaan gelinay dadkiyaan oo dariiqa daadsanayaan soo kaxeen aan dhulkii dejinay lacag aan u qaybinay lacag annaka jeebkeena runtii annaka iska aruurinay aan lacag dowladna siin aysan ahayn hadda anigaas kula hadlaayo imaaraadkan aaday imaaraadka markaan aaday dhar iyo wixii markaas dadkii aan aqoon dadkan ka saayay iyo shacbigii ku noolaa community-ga ku noolaa Soomaalida ahayd dharay ii soo dhiibeen dhar aan ka soo aruuriyay qeyr allah siiyey dowlad muxuu ahaa diyaaradda Juba Airline ninkii maamulaha ah amase milkiilada oo Juba Airline Saciid Nuur Gariish asaa igu kaalmeeyay inuu lacag la'aan igu soo qaado dharkaas waxaan keenay xamar xamara xildhibaanadii markaan ku wareejiyey ayaa kaa gacantooda ku qaybiyay
xariyahay tageen dadkii oo qaboba jiray rooba korkooda ku daay dhar la'aan ay jirtay dharkaas wax badan u taray waxaan ku qaybinay maxuu ahaa xariyahan ku qaybinay dhaqaalaha u qaybinay oo anaka aan lacagta gacanta anaka jee anaka shakhsiyan iska arurna xilbanaadeena marka gurmadku ugu horeeyo oo maxuu ahaa abaaraha xilbanaada digil imirflay ahaayeen kadibna waxaan u gudubnay xilbanaadi oo Soomaalida kaleete runtii ayakana aad iyo aad ay noo garab qabteen ee gacan weyn ka geysteen dadkii soo qaxo abaaraha u yimid waa garta xiliban fawzi laakiin sida aad sheegtay wax weyn ayaad qabateen hadaa tihiin jaaliyada amin xilibanada digal ee mirifle laakiin wararka badanaa wax ay sheegayaan malaha dhankiina laakiin mar walba waxaa la arkaa xilibanada kale Soomaaliyeed kula jira inay xerooyinka ay tagaan waxyaalaha ay qeybiyaan iyo wararka ay sheegayaan weliba ay leeyihiin haloo soo gurmado maatada ma aragtay ee ku tabaaleysan dalka Soomaaliya ayagoo kasoo qulqulaya deegaanada Baay iyo Bakool marka maxay tahay marka wararkiina loo maqli waayo hadii idinkuba adii aad leedahay Dubai lacag kasoo aruursay dharkii iyo qaybintii howlahaasina aad sameeyseen ilaa haatan aanan warar meel ku qoran aanan sameyn runtii muxuu ahaa annaka dadaalka aan sameynay uma aanan sameyn in aan muxuu ahaa dad kaleete uma aanan sameyn hay'ada arkaan ama dad kaleete wax jaha ogaadaan waxaan u sameynay dadaalkaas dadkeena caruurteena waalidiinteena ummadeena oo soo qaxday oo soo barakacay abaar macnaa heshay sidaa darteed runtii meediyadu waa noo imaanayeen ahsaan ama lacag la'aan meediyu nagama duubeynin dhaqaalaha annaka aan wadno iska aruurnaa meediyadan aan wax ka siineynay laakiin haddaysan ay ka soo deyn annaka dambiga ma lihin meediyada sibay noola dagaalsan tahan u malaynaa waayo ummada kale day soo deys annaka nama soo deyneynin laakiin annakana markaas wax oo protest kama aanan suubin maadaama arin xoog leh haysatay mana aanan jeedhin waa inuu loogu soo deyn waa maadaama ayakaba dareemeen haddaysan annakana soo deyn wax weyn uma aanan arkin dadkeena soo qaxay dadkeena gurmadkeena ilaa haddana gurmadkaas waa wadnaa waa gartay runtii waxaan filayaa in dhanka media-da ay dad ma aragtay aan u maleynayo inay aad idin ka gaabinayaan ama ay laga yaabo inay ma aragtay aase si kale ay ma aragtay dagaal idin ku wadaan waa dhici kartaa laakiin mustaqbalka insha Allah waxaan rajaynayaa hadii ay bayraado Somali My TV inay ka howlgali doonto dalka Soomaaliya idinkoo xilibanadiina ay hawsha wadi doontin ay idin soo gudbi doonaan hadii ay bayraado waa gartay aad baad u mahadsan tahay xiliban Fawziyo Maxamed Sheekh xiliban Fawziyo runtii waxaa kaloo inooga waranta dowladan haatan Soomaaliya dhinaca nabadgelyada runtii way soo ficnaatay marka maadaama ay abaarihii dadkii soo maaragtay soo socdaan mar walba ay ka soo socdaan deegaanada Baay iyo Bakool dadkaasi hadii ay ka soo barakacaan deegaanadii ay beerihii intay faylan lahaayeen hadii waddankii ka soo qaxaan goorma laga yaaba inay ku laabtaan dhanka beeraha si ay maaragtay soo kuma dhacayso goboladii nabaadguur hadii dadka ay ka soo baxaan mar walba ayagoo meeshooda joogan aan wax lagu siinaynin marka runtii hadda dadaalka aan wadna waxa waaye maadaama abaarihii ay gobolada ay ka yimaadeen dadkan ay qabsatay waxaan rajaynaynaa in dib loogu celiyo goboladooda kuwa hadda meesha joogana in lagu quudiyo goboladooda haddaba arintaas waa socotaa waxay ila tahay goboladii hadda ay kasoo qaxeen sidii Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo dhinacaan kaleed Koonfurta Hiiraan iyo meelahaas kale waxaa u maleysaa haddaba waa laga bilaabay hay-adaha tagay oo dadkii u qaybinaayo muxuu ahaa raashin dadkii dhaqaale u qaybinaayo waxaan rajaynaynaa sidaas in meeshooda loogu hayo kuwaana hadduu Ilaahay iraado waqtiga ugu dhaqsi badan laftigooda in dib loo celiyo si ay beerahooda u fashtaan waayo haddii maanta uu roob yimaado oo dadkiina ay ka maqan yihiin beerihii wax falanaya ma laha marka qofkiina in qaxooti laga dhigo oo meesha uu sii joogo ilaa meeqasana meesha lagu hayna ee qaxooti ku naqanayaan waxaa dan ah in dib loo celiyo oo meeshoodii lagu quudiyo ama meeshooda wax lagu siiyo hadduu Ilaahay iraadana waa ku tali jirnaa programkaas waana wadnaa hadeertaan waa gartay laakiin hay-ado fara badan ayaa kasoo diraya lacago runtii ku deeqaya qaxootigan faraha badan Muqdisho ayay badanaa kusoo aadaan wararkana waxay sheegayaan in raashinkii loo soo dhiibay
ان runtii guddi la sameey way jirtaa dawladda ان ku saabsan ay raashinkaas ay qaybiyaan waxaan warar ku maqlaa in ان bakhaarada qaar kood ee ganacsatada iska gadgataan dadka loogu talagalay inay ku gaajisan yihiin arintaasi aase dawlad ahaan maxaad u aragtaan marka wallahi runtii dawladda waa dadaalaysaa ان karaankeedna waxay reebanaysaa ma dawladda waan la isku dayaa markasta wax kasto macaamil laga keeno dibadda laga keeno kaalmada noo imaado inay dowladdii gaarsiiso xoriyihii dadka soo barakacay waana la dadaalaa adiga un meesha meel oo waxay iska eed marka hore nabad saas ima jirin hadda laakiin nabadda maalinta maalinta kasii dambeysa way sii fiicnaanaysaa dawladdana waxay karaankeeda runtii aada iyo aada u dadaalaysaa oo dadkii in la gaarsiiyo xoriyihii si nabadgeliyo in lagu gaarsiiyo wixii la keeno runtii aad iyo aada loo dadaalaa ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa nabaddana waa sii fiicnaanaysaa ilaahay dad deeqa ilaahayna waxaan rajaynaynaa kolleyba wixii hadda ka dambeeya inay arrintii sii fiicnaato oo maxaa la dhihi jiray kaalmadii ay sii badan meel kasta adduunka hadda waana looga gurmaday turkiya waa maxaa la dhihi jiray wax badan ay keentay carbihii waa laga keenay yurubiyaanki meel kasto dadkiinaan haddaa maraykan jooga ama ingiriiska jooga wax badan ay soo direen haddana waa sii socdaa maraakiib ama muxuu ahaa konteynara badan oo raashin la geynayaa jirto marka waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo leh in loogu qaybiyo iyo si deganaan ee maamulkana lasii toosiyo ilaahay idinkastaasaan rajaynaynaa waa gartay haddii aanu ka gudubno dhanka abaaraha waxaan jecelnahay inaan u gudbi doono haddii eeba yirahdo dhanka siyaasaddan socota dowladda haatan kala guurka ah haddii aad tihiin xildhibaanada digal iyo mirafle oo ku jira dowladdan haatan qorshihiin waa maxay xilligan kala guurka lagu jiro maday ma noqon doonaa madaxweyne dalka soomaaliya mise xildhibaan iyo baarlamaan ayaad joogi doontiin xildhibaan runtii muxuu ahaa su-aal aada iyo aada u fiican waa su-aasha ay weydisay waxaan rajaynaynaa 2012-ka election ka dhici doono madayga ay weydisay maday inuu isu soo sharaxo madaxweyne in isbedel uu ka dhaco wadanka soomaaliya waayo wadanka soomaaliya waxaa caado u noqotay in laba qabiil ay prime minister iyo muxuu ahaa madaxweyne ay kala qaataan madayna in la siiyo ay u noqoto wax shaabad ee nagu noqotay gudoomiye baarlamaan markaan waa diidnay gudoomiye baarlamaan mana qaadanayno waxaan rajaynaynaa qof kastoo digal iyo mirafle eh oo capable u eh inuu madaxweyne noqdo inuu yimaado annakana aan garbo u naqano aan maxaa la dhihi jiray candidate inay candidateyo badan ay soo baxaan oo digal iyo mirafle madaxweyneyaal eh ay isu soo sharaxaan at least inay isu soo sharaxaan sida hadda maraykan oo kale changea dhacay soomaaliyana inuu changigaas dhaco maday inuu yimaado jeylaani inuu yimaado abubakar inuu yimaado at least wixii lagu yaqaanay qabiilo ayaa sembre madaxweyne iyo prime minister qaataan marka inuu change dhaco waxaan rajaynaya iladinkiis 2012 maday oo ka yimaada gobolada digil iyo mirafle inuu noqon doono madaxweyne wadankana markaasaa rajadeeda ay u dhowdahay inuu deg wadanka waa gartay se adiguba afa ku dhafatay xildhibaan dalka maraykanka waagii madaxweyne Barack Obama markuu loo doortay lama filayna in madaxweyne uu noqon doono wadankan maraykanka nin madow ah marka waxaad isleedahay miya haddii maday uu noqdo madaxweyne dalka Soomaaliya 20 sano si fudud ayaa lagu iloobi doonaa marka haddii sida ay tahay haddaad tihiin digali mirafle xildhibaanada diyaar ma u tihiin xilkaa inaad qabataan marka runtii ani waxaan rajaynaa aan qabaa saa u sheegtay maday inuu yahay dhadhaxaad dhadhaxaadkaasna inuu hadduu qabto wadanka rajaan ka leenahay inuu dego 21 sano hadda wadankii waa degi waayey bal hala tijaabiyaan isleenahay qoladan kalena hala tijaabiyo tijaabadaas waxaa laga yaabaa ilaahay inuu nasr u noqdo oo lagu dego aa dhici karto laakiin waxay ila tahay kolleybo markasta changiga waa fiican yahay in la istijaabiyana waa fiican tahay marka rajadeena 500 waxaan rajaynaynaa 2012 maday oo madaxweyne ah waa gartay waxaan filayaa sida xildhibaanada ay sheegtay inuu maday naqdo doona waa markiin ka horeytay aan malaya oo naqdo doona maday madaxweyne ee Soomaaliya dimayba aan malaya nabad iyo kooy doontay sida fanaaniintii horeenba ma ahanba nabada naas la nuugay nabada kooy doontay aan malaya xildhibaan aad baad u mahadsantahay gabagabadii barnaamijkeena fursadan qaaliga adigoo ka faa'iideysanaya
maxaad fariinah aad ugu baaqi lahayd waxaa laga daawanayaa tan iyo soomaaliya royal tv iyo dalkan maraykankaba ummadda soomaalida ku daawanayso kuwa haatan idinku halkan aa kula kulanteen iyo kuwaad fursad idin helinba maxaad ugu baaqi lahayd ummaddii adigu aad u tahay madax xildhibaan aad mataleysid? runtii hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa ummaddan aan ugu baaqaa shacbiga soomaaliyeed meel kasta ay joogaan nabadda inay ka qayb qaataan, nabadda ay ka shaqeeyaan. Haddaanaan nabad helin nolol ma jirto, haddaanaan nabad helin wax horumar aan gaarayna ma jirto, haddaanaan nabad helin dowladnimada naasho ka gelayso dowladnimo ma helayna. Marka markasta in nabadda laga qayb qaato waxay ila tahay dagaalkii hubka iyo dagaalkii muxuu ahaa dhibaatada la isu geysay Soomaaliya maanta waa dhammaatay. Horumar waxaan gaarnay dagaal siyaasadeed aan hub ahayn, aan qurul isu qaadanaynin ayaa hadda jirto. Taasna waxa waaye isbeddel badanaa dhacay. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay qof shacbiga meel kasta ay joogaan inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan kala rabaa inaan ku gawaabiyo haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hadday iga daawadaan iyo hadday ay fursad u helaan inay daawadaan My TV, inay ka qayb qaataan muxuu ahaa siyaasadda Soomaaliya, inay ka qayb qaataan. Waayo wadamada markasta crisiska ka dhaco, waxaa nabadda soo celiya waxa waa haweenka. Annakana waxaan rajaynaynaa dadkii nabadda soo celin lahaa inaan naqano haweenkana ay ka qayb qaataan siyaasadda Soomaaliyeed. Waayo haddii siyaasadda waxa maanta waddanka burburiyey, waxa dhibaatada isku haysto, waxa muxuu ahaa heshin la, waxa dejin la waddanka ragga waaye. Haweenay codkiina inaan maqalnaan rabnaa, inaad hadashiin, inaad wacyigelisiin ragga, inaad maxaalihii jir nabadda ka qayb qaadatiin iyo siyaasadaba inaad ka qayb qaadatiin. Waxaana idin leenahay noo imaada, waa idin sugaynaa, codkiina noo u baahannahay. Intaas iyo nabadgelyo. Waana ku mahadsantiin My TV. Aad baad u mahadsantahay Xildhibaan. Waa hagaag akhyaarta sharafta la iqraabta hadiiga amayba aan umalayayba antiising eediyadan ku helaan waraysigaasi gaabanay ana laweeladay Xildhibaan Fawzi Maxamed Sheekh oo runtii kumid hayti wafdiga uu hogaamiyay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo runtii ku sugnaayeen gobolka Minnesota. Runtii may baan umalayayba barnaamijkun iyo barnaamijyadanba oo isinku fiirsan doontaan Soomaali My TV iyo Royal TV ani iyo intii kula qayb qaadatay mayba iska dhaafane. Salaanti Islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.